kulankan saddex geesood ka sida wadajirka u dhaxmaray xukuumadda Soomaaliland commissionka doorashooyinka iyo ahsaabta siyaasadda Soomaaliland oo aha mid diirada lagu saarayo laguna gorfeynayo waqtiga rasmiga ah ee dalkan laga qaban karo doorashada madaxtooyada kulankan oo saacado badan qaatay warbaahintuna dibadjoogka ahayd ayaa la isla qaatay in 10ka Oktoobar ee isla sanadkan aan ku guda jirno ee 2017ka la qabto doorashada madaxtooyada oo hore ugu cayibnayd in la qabto 28ka bisha 3aad ee isla sanadkan aan ku guda jirno madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo isagu madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyay axsaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka mowqifka isku midka ay ka gaareen waqtiga ugu haboon ee la qaban karo doorashada madaxtooyada Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxa uu ku taliyay in wax kasta laga hormariyo danta qaranka waa sidoo hadalka u dhigay mudanayaal waxa idinka maal celinaya sida odaynimada iyo biseel kale aad ku soo gunaaladeen kala duwanaanshihii ama afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxweynaha la qaban karo. Tani waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad wixii khilaaf ah ee dhex yimaada ku xallili kara wadatashi, isu tanaasul iyo danta guud ee qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Mar labaad, habdhaqankii waa kaa aynu ku soo aanamaalay ee duniduna inagu majeerato. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaan u gurmanno ummaddeena abaaruhu taabaalaye. Sidoo kale waxaan idinku cadeynayaa in laga fogaado wax kasta oo bulshada kala qaybin kara ama tafaraar ku keeni kara isla markaana abuuri kara hanaf iyo xajiin aan loo baahnayn. Dhankooda saddexda gudoomiye ee xisaabta siyaasadda Ucud Wadani iyo Kulmiye iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay go'aankan midka ah ay wada qaateen. Maanta waa maalin cad, alxamdulillah rabbil caalamiin. Sidii aad ogeyday beryahanba waa inuu waxa noo socda shawr wada tashi labada arrimood ee isku soo beegmay oo ah abaar xun iyo doorashadeena waqtigeedna soo gaadhay. Magaa waxay ahayd un inaanu ka wada tashano ina war se inuu yeelaa wax kale asxaabta u dhexaysa ma jirin. Waa la isla qiriyay inay abaartu jirto, waa la isla qiriyay inay doorashadii waqtigii dhaceen waqtiga habboon ayuu baanu kala dashirinay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada maanta isku kaan yeelay mar labaadkii. Marka waxaan isla gaadhnay arrin aan ku wada midaysanahay oo insha allahu tacaala jeclahay inay hawlihiinu inagu dhammaadaan, abaarti ilaahay inaga saaro subxaana watacaala, doorashadiina ku qabsano. Waa ila tahay dee warka halkan lagu hayaa maanta waa war ka farxinaya dhammaan shacabka reer Soomaaliland. Khilaafka ka jiray waqtiga doorashada sidaa ka waraysiin marka arrintaa waa la soo heshiiyo, qaranku waa ka heshiiyey madaxweynaha jooga, madaxweyne ku-xigeenkii, xisaabtii qaranka, komishankii doorashooyinka qaranka. Wax badan baa laga dooday, waa la isqanciyey, waxaa la isla gartay waqti ku munaasib ah iyadoo la tixgeliyey duruufo badan oo rabadaan ka mid tahay, oo kulaylku ka mid yahay, oo abaartu ka mid tahay. Waqtiga ugu habboon sidii uu ku dhawaaqay gudoomiye Faysal, waxaa la isla qaatay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland inay qabsoonto 10ka Oktoobar 2017. Waxaa kaloo isla qaatay in waqti la wada qabto doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka lana qabto 10ka Oktoobar 2018. Tan kale, wadahadalkii iyo gorfayntii maxaynu yeelnaa abaarta iyo saameyntay ku yeelatay doorashadana
sida labadii odayga horeeyay u sheegeen waxaan isla qaadanay inay noqoto 10ka October labada doorasho kale la saaro oo ay sanadka dambeeyaan sida 10ka October ta dambe ay noqdaan oo farxadu waa dhamaan qaranka Soomaaliland haday gudaha ku joogay iyo dibadda tahay waa maalin aanu cayinay oo ay naga soo baxday hay'adii ugu sareeyay qaranka in doorashadeeyinkeena lagu saleeyo waqtiga ugu munaasibsan ee ay qabsoomi karaan marka laga eego dhinac kasta ama xeeb ama oogo ama meel dhexe sidaa saddexda gudoomiye sheegeen commission ahaan waxaan ku nimi amar madaxweyne kaasoo aanu madaxweynaha amarkiisa markaan ku nimina isla falanqaynay halka wax la dhigi karo waxaad ogeydeen muddaba imaka inay socotay in waanwaan saddexda xisbi waayo saddexda xisbi waxaana isku raacin waa dhibaato inaga imanaysa ama waxa weeyaan wixiinii baa dheeraanaya walilaahi xamdu maanta la isku raacay waxa mahadda ugu horeysa leh ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo wada urur iyo go'aankan isaga ah ee ka soo baxay kulankii saddex geesood ee qasriga madaxtooyada ku dhex maray axsaabta siyaasadda komishanka doorashooyinka iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay uu jahwareer siyaasadeed ka taagnaa waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada madaxtooyada waxa kale oo isaguna lagu heshiiyey kulankana ka soo baxay in la israaciyo doorashada aqal wakiilada iyo ta dawladaha hoose oo yidna loo cayimay in sanad kadib la qabto khadar kaafi tv-ga caalamiga kalsan hargeysa